hadday cidi dalka maqan tahay annagay naga maqan tahay oo dhulka ayaga uu maqan yahay abaabulka iyo dagaalka musabbixu uu soo wado hadii uu joojin waayo wixii ka dhasho khasaare ah isaga ayaa mas'uuliyadeeda qaadaya annagana dhalinyaradanada ma joojin doono sidii kuwii waagii hore aan u joojinay een u xakamaynay een u soo celinay iyagoo awood u leh in ay gaadhaan meel walba waxaa sidaasi yidhi garaadka guud ee beelaha dhulbaantay garaad jaamac garaad cali oo bulshada soomaaliyeed ay u garan og tahay gala dagaalka ninkii halyeyga ahaa ee hadalka adkaa ee wuxuu dhahaba ka dhabayn jiray ayaa maanta hadalkaasi jeediyey oo fariintaasi muuse biixi u diray haddii dal cidi ka maqan tahay annaga inaga maqan tahay hadduu weerar soo qaadan wixii khasaare meesha ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee muuse uu soo abaabulayo geeska afrika oo dhan uu saameyn doono waanu ka digaynaa adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta berri annaga gacanta nalama qaban doono dhallinyaradan iyadana ma celin doono wayay fariinta garaad jaamac mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa kolley s n m iyadu wuxuu u yahay gantaal ku soo dhacay oo dushooda ku dhacay buu u yahay hadalka uu hal mar hadlay wayna yaqaanaan oo aqoon bay u leeyihiine innagana fariinta waan gaarsiinaynaa qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa qodobkeenna labaad somalilan war ayay ka soo saartay mar kale heshiiskii muuse biixi iyo abi axmed ay addis ababa ku wada galeen ee xeebaha soomaaliya qaybo ka mida lagu wareejiyey war xalay ka soo baxay ayaa lagu ayay ku sheegeen inaysan etoobiya siinaynin dekad cusub oo marna aysan ogolaanaynin dekad cusub etoobiya inay xeebaha somalilan ay ka dhisato haddaba maxaa isbedelay heshiiskii hore waa kan ogeyn ee lagula galay etoobiya in 20 kilomitir oo bad iyo bari a la siiyo 20 bari iyo 20 mitir oo bad a la siiyo oo ay saldhig ciidan etoobiya ku yeelato badda dhexdeeda dekadna ay ka dhisato iyadoo ay maal gashato arrintaasi muuse biixi baa afkiisa ka faahfaahiyee hadda maxaa isbedelay maxaa qorshayaashii hore iska bedelay iyadana halkaasi khiyaamo ku duugan oo bulshada soomaaliyeed la doonahayo in lagu jahwareeriyo ayaan qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa hadduu alla idmo qodobkeenna saddexaad muuse biixi khudbad ayuu ka jeediyey magaalada burco 18-ka May maalinta baroordiriiqda dagaa waxaa weeye taarood baana xasuuqay iyo lafaxumbaartu halkaasi ka jeediyey khudbaddiisii calaacal ayuu horta u badnay duqa horta wuxuu ka kacay lugneer haddii heli lahaayeen lugneer bay nagu dhufan lahaayeen anugu meelay ka keeneen ma aqaana lugneerke wayna dhammeeyeen sidanayna yeeleen sidanayna yeeleen ayuu ka kacay iyadana khudbaddaasi waa dul istaagayaa waxaa dhinaca kale bulshada soomaaliyeed u iftiiminayaa maxay tahay sababta burca loogu dhigay xuska 18-ka May oo loogu dhigi waayey magaalada hargeysa ee caasimaddii maamulka somalilan u ahayd magaalada burco maxaa lagala soo doonay waa magaalo cidlo ah waa laga kala tegay waayihi ugu dambeeyey magaaladii laga qaxay bay ahayd dadba ma joogo ganacsigeedii xidhmay maxaa culayska inta leeg burca lagala soo doonay oo waxa weeye xuska 18-ka May loogu dhigi waayey magaalada hargeysa iyadana waan iftiimin doonaa soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta komantiga aynu ku bilownay xurmaalee garaad jaamac garaad cali maanta waa hadlay mana hadal badno ninkaasi de waa taqaanaan laakiin markuu waxa weeye ka fursan weydo oo hanjabaadda laga dayn waayo oo abaabulka laga dayn waayo oo wax uu ka aamusi waayo uu arko ayuu hal mar hadlaa hadalkiisuna waayihii ugu dambeeyey bulshada soomaaliyeed way baratee lug neer dhacay oo meel ku dhacay camal ayuu horta noqday hal mar buu hadlay hadda ka horoo gala dagaalku yidhi dagaalkii baa la galay oo de wixii ka dhacay waa la ogaa mar kaluu hadlay oo wuxuu yidhi war kala dhibanayeenna isku waxa weeye yeenna isku dhiman kala dhibanaye yeenna isku dhiman ee intaa inagu kala joojiya waa la jooji waayo de wixii ka dhacay ayaa iyadana la ogaa haddana waa hadlay hadalkiisana waad maqlayseen wuxuu yidhi annaga hadduu dhul cid ka maqan tahay annagu dhul laga maqan yahay sababtoo ah dhul badan baa maqan bulshada soomaaliyeed intaan garanaynin baa waxa weeye aan u iftiiminaynaa intaan garanaysa way garanaysaa dhul fara badan oo ay dhulbaantihii s s ba lahaayeen ayaa weli gacanta waxa weeye s n m ku maqan oo maamulka somalilan ku maqan magaalada caynaba ka mid ah magaalada caynaba waa dhul waxa weeye s s a dhulbaantaa iskale inta badan iyo dhulka iyo deegaankiisana iyagaa dega
لكن قعدت ولي أرجع حسيت يكون مقطع ولو لو ده دقو ده يساقنا وقيب كده دول بدن عمر كنا عاصو كلاتها أو مهم أه أيام مكان مرك جراجة مع وحوي دول هذا إذا كم مكان تاعي أنا جو نجم مقياه أنا جا أيو نجم مقياه أبابلك يا تجالك يا وير هذا يا جباب هذا ومصب حصاو وضو أولي حدود بان تجي يا هدي لجوجين وايو أو كده بيا إنه تجال ساق هذا هي أنا جو حاول خسارة هلك كده شا يدي بعتها هلك كده هذا وحي سامين دون تجيس كأفريكا مسؤولية ده ترى مصب حبا قاضي دونه أنا جانا دليل يرد أنا ده سيد كوي واجي هروك عليه ما تشوتشين دونه أو ما حكمين دونه أو ما علين دونه أو ما الوال وافصحينا بيوافصحينا دليل يرد وافصحينا هدي له هذا هذا الكاسي هرت هذا الاسكاي ما ضيع معها وحد دبتشو جا أبابلك هنجباد دولنك موقضه اي صوغ ودان تلسك مصبيح ايه بيلاها دحي ايه سومالي لان رونتا باركي لغا كعو مصبيحون لما دي كري بيلاها دحو دبا كام دايسان اذا من مدنيا لسبيستي جبهد با لسميي مالي والبا لصوبة ديگيا وانقا قبان اينا بيليهين ملهم لان كدو لينا بيليهين ويرا راي صوغا دين ونبط دورنا مل كريو دسك جوغو او نبضين كجر بي الله ينو دوكسون ايدين مركوا دقال موقضة ايه اباب الموقضة ويه تاسونا مركز دبجوغا فرينتا غرا جامع غرا علي واحد كاي ما داينا ماها دولانكا ايه دقال كاي دوني يان انا سوقا دانا واوح موقضة لا اركو او وليبا سيداد يتوبن كان مي وحي كدام بايا مانتا وحي كدام بايا انا سوقا دايان اي اسكا عدهي ويو ايه دونا كلي هادالكا غرا جامع مصبحي واقاري انا غرا انقارسينو غروبيا داوغو تورا dadku waa Soomaali oo de gurubiya lagu wada jiraa jiloqo ugu siiyay insha Allahu ta'ala wixii dhalkeedu uu noqdo wuxuu noqon doonaa meel hadda la joogo meel ka fog ayaa la si gaari doonaa khasaaro hadda yaal waxa weeye khasaaraha hadda dhacay ee dagaaladii ugu dambeeyay dhacay mid ka badanna uu dhici doonaa dhulna lagu ma soo celin doono abaabulka soo socday dagaalka soo socday meedadka dhalinyarada yaa la soo fogeynin oo dhaawacyada yaa la badinin oo baroortiiqda hooyooyinka iyo caruurta yaan la badinin baan leenahay anagana fariintaasan anagana u direyna SNM dhanka kale warbay xalay ka soo saareen heshiiskii ay Itoobiya la galeen horey waxaan u ogsoonayn oo bulshada Soomaaliyeed uu u soo bandhigay Muuse Biixi oo bulshada Soomaaliland uu u soo bandhigay in Itoobiya 20 kilometir oo bada la siiyay oo saldhig waxa weey military Itoobiya ay ku yeelanayso bada biyaha asdhaxdooda ay ku yeelanayso oo 20 kilometir ee badiya bariga waa 20 bada oo dheerana iyo 20 guduba iyo 20 bariga in la siinayo oo saldhigyo iyo dakad Itoobiya ka sameysanayso iyagana ay ciitaraafayso heshiisku sidaas u ahaa warka xalay ay soo saareen waxay sheegeen in aysan ogalaanaynin walaw musabbix uu san afkiisa ka dhihin oo wasiirka maaliyadda ee maamulka xukuumadda musabbixi uu u waramay warbaahin laga leeyahay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo DW ayaa waxa uu sheegay inaysan marna siinaynin Itoobiya oo isan u ogolaanaynin dakad cusub inay xeebaha Soomaaliland ay ka dhistaan isla markaana Itoobiya ay isticmaalayso dakadihii horay u sii dhisnaa weliba gaar ahaan wuxuu magacaabay dakada Berbera ayaa Itoobiya isticmaalaysa oo dakad kaleeto ma la siinayo inay dhisato looma ogolaanayo شرعي أرو المدينة وركسو بحي قدقي قبان قابادة لما يستركي هشيس كاسي وحي يغنى كوشيغا المقال بابا كسبيني إن لما يستري أو هيرقرين تيدي إتوبيا نول كسيدي لوغو وريشين لا يكلا صحيحة شدي سدح دي وجي إيه وغو مهم سنة إن لما يستري أو دينا عاو حوية قانون كعالم قال الوافجي لو يهرادا لبدا تل أي وحوية يغنى أي سيفي عنو دكومنتي كريين een oo heshiis kaasi oo dhan oo ba soo dhameystiray ma saddexdi wajee ugu muhiimsan saddexda umugu ba waxa weey ugu muhiimsan hadaba waxa iska bedelay markay Itoobiya horta arintan wasiirku ku dhawaaqay waa khiyaamo shacabka la khiyaamaynaya waxa la rabaa teeshinkan shacabka Soomaaliyeed ee ka falceliyay ee ka hor imaaday ee ka xanaaqay ee ka cadhooday ee ka xumaaday ee diiday dulligan damaca guracan heshiis beenaadka musabbixii xeebaha inta waxa weey Soomaaliyeed inay Itoobiya lugta soo galiso ayaa lagu jahwareerinaya lagu marani hababinaya waxba kama jiro sababtoo ah warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa qoreysa
oo 24 saac ee ugu dambeeyay boonboonineysa in la dhameystiray heshiiskaasi dhaqangelintiisana maalmaha ugu soo aadan ama bilaha ugu soo aadan ama asbuucii ugu soo aadan waqtiga noqotoba la dhaqangelinayo oo la dhaqaajinayo wasiirka arrimaha dibadda asbuuc ka hor ee maamulka Soomaaliland isagana wuxuu sheegay in la dhameystiray laga soo shaqeeyay laga baarandagay heshiiskaana sidii lagu heshiyay uu dhaqangelayo marka wax waa jahwareerin marka jahwareerin weeye bulshada Soomaaliyeed marka isha ku hayso si fiican waxa weeye hal wada dadaalka looga hor imaanayo damaca guracan ee Itoobiya xeebaha Soomaaliya hadii Itoobiya ay lugta la socsho waliba gaar ahaan xeebta waxa weeye lug haya iyo degmada waxa weeye yadana Saylac dhulka hadda Itoobiya lugta la soo gasho sidii looga qaado way adkaanaysa forever iyada haysanaysa waa uu lagu dhamaanun sababtoo ah dhulka hadda basa Itoobiya maysan hindisin waa dhul 3000 oo sano ka hor Itoobiya ay ku aaminaysay inay qaadato oo dagaalo badan ka dhaceen oo hadal hayntiisu ay taagnayd oo Itoobiya mar walba ay dhigi jirtay dhulkan aniga iska leh badan aniga iska leh xeebahan aniga iska leh marka hadda wadiiqada ay lugta kula gal lahayd oo bay raadinaysaa mooyeene wax heshiis soo hadhowtay ay dhafiirsanaysay wax heshiis soo dhaqan gelinayso midna ma jiray bulshada Soomaaliyeed marka isha ku hayso oo insha Allah ta'ala dadaaladii la waday ha la wado ee lagaga hor imaanayay damaca guracan ee Muuse Biixi uu lacagta yar kaga bedeshay Abiye Axmed taasina waa taa dhinaca kale Muuse Biixi maanta khudbad buu ka jeediyay magaalada Burco horta xuskii 18kii May Hargeysa waa laga soo raray oo waxaa la keenay Burco bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiineysaa war xuskan maxaa looga soo raray caasimadii xus caasimad lagu dhigeen arki jirnay caasimad intii xus laga soo raray la keenay tuulo la keeno hadda ka hor uma arag maxay tahay marka sababtu waxay tahay horta sababtu Muuse Biixi wuxuu ciidan iyo maleeshiyaad hayay wuxuu isku keenay magaalada Burco Hargeysa shacab basa jooga wax kale jooga male wuxuu ka sameeyay saldhigyo kadib markii ciidankiisa la jabiyay 25kii Agoosto haddii ciidamada uu halka ka soo raro Hargeysa keenana wuxuu ka cabsanayaa in Burco laga qabsado oo cabsi baa ku jirta sidaas awgeed buu horta loo soo raray Burco loo keenay xuska halkaaba lagu dhigay khudbad buu ka jeediyay calaacal ah oo dheer buu ka jeediyay laba dhinac baan ka soo qaadanaynaa khudbadaasi calaacalka midu waa mide daarood baan naxa suuqay waana la laayay madfac baana lala dhacay geene waxa weeye hadday haysan lahaayeen buu yidhi ee lugneer hadday lugneer suna haysan lahaayeen way baan ugu dhufan lahaayeen meel ay ka keeneen anigu ma aqaanay oo hadana sii daba dhigay khudbad calaacala oo daarood baan naxa suuqay waana la dhameeyay waana la xasigsanaa nala yeeray waana la kubsaday waana la banbaaneeyay diyaaradana lagu rusheeyay ayuu horta ka jeediyay waa qodobka koowaad qodobka labaad ee ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro ayuu u goodiyay Cabdiraxmaan Ciro doorashada way soo socotaa keenni badiyo qaranka ay hoggaaminayaan intu madaxan saa yiri Cabdiraxmaan Ciro isagana guwaa u goodiyo hanjabaad adag ayuu ayadana u diray waa xisbiga mucaaradka wadan ee ninka u tartamaya waxa weeye gudoomiyaha waa weeye khudbadii dhanayd ee safarka loo soo maray intaasa horta nuxurkeedu uu Muuse Biixi ku soo koobay ciidanna meesha kuma arkayn anigu ciidan badan TV-yada kulli ee live-ka ku tabinayay waan daawaday MMTV baan daawaday waxaan fiiriyay waxa weeye Home Cable waxaan fiiriyay baalki la dhahayay Horyaal waxaan fiiriyay dhammaan TV-yada Soomaaliland ee gudaha dhammaantood iyo warbaahintii iyo raggii waxa weeye xataa activist-aha oo dhan waan fiiriyay ciidan badan anigu meesha ma arkaynin afar nin afar la isugu xiray oo dhuq la iyo dirar la garaacaya basan arkayay iyo dadkii waxa weeye nimanka mas-uuliyiinta meeshaas imaado oo iska fadhiya ciidamadiina waxaa la sheegayaa in halka la isugu keeno waa ka aynii sheegayo 25ka August wixii ka dambeeyay maleeshiya ugu xulaha halka uu isugu keenay anigu marka meel loo daad gureeyay garan mahayo ma gumeys acte og iyo qori lugudii halkana la isugu keenay garan mahayo xus adigu fiican oo sidii waagi hore oo xusku u dhici jiray xus u dhacay arigu horta meesha kuma arkaynin waxaan arkayay rag oo jab ka muuqdo dhibaato ka muuqato tiif ka muuqato walbahaar ka muuqdo niyad jab ka muuqdo dhaqaalaha haysanin arradan wajigoodu murugo ay ka muuqato ayaan anigu halka ku arkayay iyadana xuska 18kii May saasoo u dhacay Muuse Biixina waxa weeye wuxuu ku soo koobay daarood baan naxa suuqay banbana la dhacay tignik baan u dhacay tignika la dhacay sidana la yeelay dewa yahay taas 1991 ama 1992 iyo wixii ka horeeyay waxa weeye inta dagaalada socdeen waa la gartay oo daarood baa suuqo barordiiq baa loo dhigtay 25kii Agoosto maxaa loo dhigan doonaa 25kii Agoosto maxaa iyadana la dhigi doonaa ma dhulbaanta naxa suuqay maalinta dhulbaanta naxa suuqa la dhigi doonaa
ما مالنتي قعيدان كقرن كوحوي اي غوليستين بالو مغعابي دونا ما خا لو مغعابي دونا ايدا نفتركدا وارين اسويدين مدن سو دوادا وخي كسو كردو مقالدينا دنبه ايان ايدو كلو وداغي دونا حدو الله يدمو